danjire jibriil ibraahim cabdulle safiirka soomaaliya ee dalka kenya iyo qaar ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda ayaa xarunta ku soo dhaweeyey gudoomiyaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi cabdulahi oo kormeer ku tegay xarunta safaaradda safiirka soomaaliya ee dalka kenya danjire jibriil ibraahim cabdulle ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya cabdi xaashi cabdulahi uga warbixiyey howlaha ay safaaradda u hayso bulshada soomaaliyeed ee dal iyo dibad uga yimaada isagoo xusay in xarunta ay tahay safaaradda ugu weyn ee ay soomaaliya ku leedahay dalka dibaddiisa danjire jibriil ayaa sidoo kale guddoomiyaha u sharaxay wada shaqaynta kala dhexaysa jaaliyadda iyo guddiga ganacsatada isle oo uu xusay in door muhiim ah ay ka qaataan adeegyada safaaradda ay u hayso bulshada islamarkaana ay iyagu gacanta ku hayaan dhismaha masaajidka laga dhisayo xarunta safaaradda safiirka soomaaliya ee dalka kenya mar uu ka hadlayay xiriirka diblomasideed ee ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya ayuu ku sheegay in uu marayo heerkii ugu sareeyey isla markaana uu ku dadaalayo xoojinta xiriirka waxwadaqabsi ee labada dal gudoomiye cabdi xaashi cabdulaahi ayaa kormeeray qaybaha ay ka koobantahay xarunta safaaradda sida qaybta bixinta baasaborada oo laga siiyey hannaanka ay u shaqeeyaan dhismaha cusub ee safiirka loo dhisay masjidka laga hirgelinayo xarunta safaaradda kadib markii uu yaraaday kii hore iyo qeybaha kale ee ay safaaraddu ku shaqayso gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya cabdixaashi cabdulahi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey waxaana uu bogaadiyey safiirka iyo howlwadeennada kale ee safaaradda adeegyada ay u qabtaan bulshada soomaaliyeed ayna sii labajibaaraan gudashada waajibaadka loo igmadayamed mus وأذيك أي معاميشو ميشو كران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير أين لا سودان رسيفر أي رسيف كوجران إنكبضن أفر كون أو كانال يبقى دقيقة أو أه كو هذا البلاجة